kusoo dhawaada warka fiidnimo caalami sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo jimcaha isoo galaysa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joogo xog xasaasi madaxweyne farmaajo axmed madoobe iyo saciid dani oo shir albaabad u xiran yihiin yeesheen isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya farmaajo oo bilaabay daaroodsi kana codsaday dani iyo axmed madoobe in ay la saftaan si uu waqti ugu darsado doorashada soo socota islamarkaasina aysan dhicin laba sano ama ilaa saddex sano halkaasi ka helo si codad sirar ahi ayaa laga soo tabinayaa magaalada dhuusamareeb islamarkaasina axmed madoobe iyo madaxweyne dani rag u dhowdhow ayaa codadkaasi duubay islamarkaasina sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka codsaday labadan madaxweyne sidatan in madaxweyne farmaajo uu dani iyo axmed madoobe ka codsaday in ay garab ku siiyaan siyaasadda maantana ay taagan tahay daarood aan garab isa siina ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne farmaajo waxa uu yidhi maamulada kale sida hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed jeebka ayay igu jiraan, kuwaasina waxba ma ahan oo hadduu ilaahay ku idmahayo adinka ayaa ii daranaya islamarkaasina garab isiiya, bahasha waxay taagan tahay wariyaa daarood ahi hawiye iyo digil iyo mirifle jeebka ayay iigu jiraan, idinka ayaa ii daran ee maanta aan idinku baxsada ayuu yidhi. Waxaadna rabtaane waan idin siinayaa lacag dhaqaale horumar fiican, intaba maamulkiina mar lee igu taageera ayuu yidhi. Kursiga aan si aan usii dheereysta islamarkaasina arrintaasi igu garabsiiya fadlan ayuu yidhi. Jawaabta ay siiyeen madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa ah hawiye digil iyo mirifle marnaba islama dagaalsanin, islamarkaasina colaad nagama udhaxayso, qoryo iskuma haysano, marnaba ogolaan mayno, ayay yidhaahdeen in aan adiga ku hiilino aan kasoo jeedsano walaalaha kale ee maamul goboleeda dalka, maadaama saaxiibo dhow aan nahayn islamarkaasina aysan naga dhexaynin wax dagaalha macaluutinimo ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayay niyad jab xooggan ku rideen. Madaxweyne farmaajo ayaa malaayiin dollar u ballan qaaday islamarkaasina qorshihiisa wuxuu ahaa in madaxweyne farmaajo haddii ay garab ku siiyaan ay ku taageeraan mar haddii shirkaasi laysku soo laabtay, islamarkaasina axmed madoobe iyo dani ay ku taageeraan in doorashada cod iyo qof ay noqoto muddana dib loo dhigo. Sidaasi madaxweyne farmaajo markii loo ansixiyo waxa uu qorshihiisu ahaa in gebi ahaanba madaxweyne dani iyo axmed madoobe oo mar kale la dagaalamo, islamarkaasina labada sano haddii uu lacag la helo oo dagaal xooggan uu ku qaado kursigana uu ka tuuro. Sidoo kale dad filla soomaaliya kuri dhowaa ayaa horey u sheegay ama dani axmed madoobe u sheegay in farmaajo uu damacsaya haddii waqtiga loogu daro inuu adinka dagaal xooggan idinku qaado kursigana idinka tuuro ayaa horey u ogaadeen. Ayagoo tuhunkaas ku jira ayuu madaxweyne farmaajo ka codsaday in dib loo dhigo. Madaxweyne farmaajo uu ka codsaday inay garab ku siiyaan daarad ahaan. Si kastaba ha ahaatee, waa ay ku diideen. Madaxweyne farmaajo ayaa niyad jab aada u xooggan kala kulmay dani iyo axmed madoobe, islamarkaasina qorshihiisa guraacsanaa oo ku doonayay in uu gebi ahaanba ku burburiyo ayay ka diideen, asigoona sheegay maamul goboleedyada hawiye iyo digil iyo mirifle inay jeebka ugu jiraan sida uu rabana uu yeeli karo, laakiinse ay u daran tahay labadan madaxweyne ee axmed madoobe iyo saciid dani. Hase ahaatee, arrintiisi ayaa halkaasi lagu fashiliyey. Dhinaca kale, maanta dhuusamareeb waxaa ka socdo shir albaabad u xiran yihiin oo ay leeyihiin axmed madoobe iyo saciid dani. Sida aan wararka ku helayno, madaxweyne farmaajo ayaa kala hadlaya axmed madoobe iyo saciid dani sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada loo soo celin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka labada dhinac. Hase ahaatee, waa kulamadii kale ee ugu dambeeyay iminka. Hase ahaatee, qodobkii hore aan sheegnay waa kulamadii lasoo dhaafay islamarkaasina labada madaxweyne ka codsaday inay garab ku siiyaan daarood ahaan. Kulanka maanta dhacay oo albaabada u xiran yihiin ayaa wararka sheegayaan in diiradda lagu saarayo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale, ayaa lagu yiri. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa samaystay isbahaysi ka dhan ahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana labadan maamul noqdeen muddooyinka dambe kuwa siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka, aadna u dhaliila madaxda dowladda filla Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada dhuusamareeb kulamo kala duwan kula qaatay madaxda maamul goboleedyada oo magaalada uu u tagay shirka loogu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo qorshihiisa guracan ayuu si gooni gooni ah ugu dhammaysanayaa madaxda maamul goboleeda dalka. Hase ahaatee, axmed madoobe iyo dani ayuu rabaa in malaayiin dollar uu kusoo xerkeliyo islamarkaasina ay taageeraan maamul goboleedyada kale ee sida Qoorqoor iyo Waare iyo lafta Gareen in gebi ahaanba jeebka ugu jirta ayuu sheegay. Si kastaba ahaatee, wixii kasoo baxa dib ka daawacan sida media. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ceynta oo shaaciyay dhinaca ay awooddiisa ku wiiqantay go'aanadii shirka dhuusamareeb, warmudiyeed kooban oo 8 qodob ayaa xalay laga soo saaray shirkii dhuusamareeb u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkani oo uu shir guddoomanayay madaxweyne farmaajo ayaa waxaa loogu wada hadlay
xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciinte, ayaa ka hadlay waxa uu ka dhigan yahay warmurtiyeedkii isagoona dul istaagay qaar ka mid ah qodobadii warmurtiyeedka soo baxay. Cabdiraxmaan Ciinte oo u rumeeyay idaacadda v o eda laantiin afka Soomaaliga ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey in madaxda dalku ay wada fariistaan iyaga oo wax iska weydiinaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ciinte ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay shirka ay ahaayeen kuwo ay hore u sheegeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaasina uusan macno buuran samayn warmurtiyeedkaasi. Waxaa kale uu xusay Ciinte in qodob ku jira warmurtiyeedka ay wiiqayaan awooddii golaha shacabka ee doorashooyinka xilli uu xalay madaxweyne Farmaajo uu sheegay in talada kula laaban doono baarlamaanka Soomaaliya. Ciinte ayaa rumaysan in haddii guddi farsamo oo labada dhinac ahi la sameeyo ay meesha ka baxayaan golayaasha kale ee sharci dejinta iyo guddiga qaranka ee doorashooyinka sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare gabi ahaanba meesha ay ka baxayaan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xilligani ay suurtagal tahay in bilooyin dhowr ahi ay doorasho dib u dhacdo, taasi oo noqonayso muddo kordhin dadban oo lagu dhammaynayo howlaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka, kaasi oo meesha ka saaraya rabitaanka saamilayda siyaasadda. qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya gudoomiye degmo oo ka badbaaday qaraxii goordhoweed ama maanta duhurkii ka dhacay gaari lagula eegtay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax goordhoweed ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa miinada dhulka lagu aaso aad u xooganeed. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay intuu dhexaysa isgoyska Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari uu lahaa gudoomiyaha maamulka degmada Yaqiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geyse Jimcaale. Dad goob joogyaale ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uusan geysan wax khasaara, isla markaasina ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka degmada Yaqshid ee ku aadan qaraxaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa gudaha caasimadda kusoo badanaya qaraxyo nooca miinada ahi ee lala eeganaya mas-uuliyiinta dowladda, askarta ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaasina qaarkood lagu aasayay wadada geeskeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo idlaaday qaraxyadii waaweynaa ee gawaarida in lagu soo xiray, isla markaasna lagu dhufan jiray gawaarida kale iyo hoteelada. Si kastaba ha ahaatee, waxay kusoo idlaatay ama ururka Al-Shabaab ay tabartooda noqotay in miinada ay dhulka ama wadada geeskeeda ay dhigaan, isla markaasina ayagoo kusoo qaaday waxyaabo kale sida jawaan iyo waxyaabo lamid ah, isla markaasina wadada geeskeeda dhiga kana haga meel aad u fog markii uu gaariga soo mara halkaasi. Dhinaca kale, maxkamadeyntii wariye Gurbiye oo maanta lasoo gebagabeeyey, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ahay waxa ay soo gebagabeysay dhagaysiga eeda loo haysto tifaftiraha warbaahinta goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda iyo wariyaasha Muqdisho, waxaana madaxda ururada iyo qareenada u doodayay wariye Gurbiye ay dhaliileen caddaynta xeer ilaalinta ee maxkamadda maanta hor keentay, iyaga oo sheegay in wax laga bedelay. Daahir Carab oo ka mid ah qareenada u doodayay Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa sheegay in xeer ilaalinta ay soo bandhigtay eedaynta loo haysto wariye, sidoo kale qareenada dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku difaacayaan wariyaha, isla markaasina maanta maxkamadda lasoo gebagabeeyey go'aan ay sugayeen. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee s g s Cabdalla Axmed Moomin ayaa sheegay in qareenada wariye Gurbiye ay si adag u difaaceen, balse ay nasiib darro tahay in xeer ilaalinta keeneen qof baaro ah oo booliiska ka tirsan iyo warqad saaka lasoo qoray si eeda been abuur ahi loogu soo oogo wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay maxkamadda gobolka Banaadir in go'aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xorriyadiisa siisa wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo loo fasaxay shaqada uu bulshada u hayo sida uu hadalka u dhigay. 14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka, wariye Cabdicasiis Gurbiye waxaa loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka caabuqa 19 warbixin uu kasoo daabacay bartiisa Facebook-ka.
haysay yeeshee ugu dambeyntii maanta maxkamadeyntiisa lasoo gabagabeeyey islamarkaasina la sugayo go-aanka. Dhinaca kale, xog xasaasiha gaadiid loogu talagalay Hirshabeelle oo la weysan yahay cid lagu aamino. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in gaadiid cusub oo gaariya ilaa 12 gaari islamarkaasina loogu talagalay maamulka Hirshabeelle la weysan yahay cid lagu aamino oo loo dhiibo. gaadiidkani oo ah deeq loogu talagalay maamul goboleedyada oo ay bixinayso hay-adda UNDP ayaa la sheegay in ay yaalaan xafiiska qaramada midoobay ee Xalane, waxayna qayb ka yihiin gaadiid kale oo hore loogu wareejiyey maamulada qaar. Sababta loogu fakarayo qofkii lagu aamini lahaa ayaa lagu sheegay in ay tahay in si shaqsi ahi loo isticmaalay gaadiid hore sidan oo kale loogu wareejiyey. Ilaa 7 gaari oo qooqan ahi ayaa hore loogu wareejiyey Hirshabeelle, waxaana la sheegay in ay kala qaateen madaxda ugu sarreysa maamulka iyo 2 wasiir oo aan hadda maamulka ka tirsanayn. Deeq bixiyaasha ayaa ka fikiraya qof lagu aamino oo xafida hantida oo noqon doonto hantida maguurtada ahi ee Hirshabeelle, waxaana soo baxaya in ay jiraan doodo arrintaasi la xiriira. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa la sheegay inuu hareeyey musuqmaasuq aad u xoogan iyo maamul xumo weyn, taas oo dib u dhigtay horumarkii maamulka iyo aaminaadda Hirshabeelle. Waa mid ka mid ahi maamulada ugu liita dalka waxqabad ahaan, waxaana madaxdooda badankooda ay degan yihiin Muqdisho oo xataa kama war hayaan deegaanada ay maamulaan.